دوكسيغا إمام بوغاري برشادة قران كريم كا يامانت لغو قبتاي حفلات لغو ماموس يي قلنشينمنتي لباد و أردي قران كريم كا برتاي إمانت دوكسيغا سيكا قلنشبيين مناسبات بلاران وسيوين لوسو أغاسمي أيا لغو قبتاي حرونت دوكسيغا سي تاسي وايكسو قيب غلين والدين دات كالقدسان وصوماليا يوليبا أردي دي قلنشبين إيسي يقار كالي وكامي دا أردي دا دوكسيغا ديغتا كواسي ودمانتو تسو حادري مدشان waxaa sidoo kale lagu qabtay tartan quraanka kariimka ah kaasi oo u dhaxeeyay qaar ka mid ah ardayda dugsiga dhigata iyo waliba qaar kale oo ka mid ah kuwa qalin jabinayay a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna arsalna nuhan ila qawmihi a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله intii madasho ay socotay ayaa waxa ka hadlay dad kala gadisan oo isugu jiray waalidiin macallimiin iyo waliba marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay waxana dhamaantooda ay ka sheegeen ahmiyadda ay leedahay in ubad ku barbaaray wadamada qurbaha gaar ahaan Mareykanka ay quraanka kariimka ah ku xiftiyaan dalka gudahiisa iyadoona halkaasi ardayda qaarkood ay ku soo bandhigeen quraanka kariimka ah barashadiisa iyo waliba qiraa'ada quraanka kariimka ah waxana halkaasi dadkii ka hadlay dhamaantooda ay sheegeen in loo baahan yahay in dadaalkaasi la sii laba jibaaro hadaba dadkii ka hadlay madashu intii ay socotay waxa ka mid ahaa maanta inta halkaan fadhiyay waxaan aad ugu riyaaqay gabdhaha yarkaas ee quraanka akhrinayaan waxaasna waxa ka dambeeyay hooyooyinka waa u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad oo ku mahadsantihiin dadaalka wataana sii wada waxaan kaloo idinka codsanayaa maamulka dugsiga in la taageero macallimiintu waxay u baahan yihiin taageero badan taasoo ah haddaanan annaga taageerin amaanan gacan siinin inaysan meel gaarin haddana waa arkaysan heerka caruurta ay marahayaan taasna waa mahad alle oo macallimiinta iyo waalidiinta isku xiran maaragtay ay ka soo unkantay marka insha allah hala gacan qabto macallimiinta haddaan waalidiinta aan nahay ilmahana ha laga fakero waxaa soo baxda waqtiyo fara badan in ilmuhu marka uu koro ee uu weynaado waalidku ay ka cawdaan ilmihii uu hallaabay ama ilmihii uu lunsan yahay laakiin waxaa isweydiin le ilmaha isaga oo weyn ama dhowr iyo toban jira aad leedahay wuu hallaabay ma iska hallaabin laakiin process buu qaatay waqti buu soo maray ilmahaasi inuu isbedelo oo maalinba ay wax ku soo kordhaan ilmaha waxaa la rabaa marka inta aanu gaadhin meesha cabashada ah ama meesha waalidku uu bilaabayo ilmihii inuu isbedel aanu wax ka qaban karin uu ku arko in waalidku ka fikiro meesha marka la gaadho ilmuhu muxuu la gaadhi doonaa hawshu hawl fudud ma ahan oo macalin keliyata uu qaban karo marka ilmaha dugsiga la keeno oo ilmo dugsi la keenay oo macalinkii loo dhiibay oo laga tegay keliya kuma eka waxay rabtaa waalidka laftiisu inuu aragti ka lahaado ilmihiisa muxuu ka rabaa
dalkan mareekanka gaar ahaan gobolka Minnesota ayaa waxa ku dhaqan dadweyne tiro badan oo Soomaaliyeed kuwaasi oo qaarkood ilmahooda u qaada wadamada kale ee Islaamka si ay u soo baraan Qur'aanka haddase waxaad moodaa inay soo badanayaan dugsiyada lagu barto Qur'aanka Kariimka kuwaasi oo ay dhiganayaan dhalinta Soomaalida waxana halkaasi la dareemayaa inay tahay hormar ballaaran oo dadka Soomaalidu ay ka sameeyaan barashada diinta Islaamka Maxamed Faarax Somali Cable Minnesota